كلا وعنا ونعكسن إذا هن تيم بخيار تعود أن جل حدود داي ميل كاستي ودني ذاك جوكتا ومركلا يحبين تني فقدا دا وحنا دا وضيع البرامج كنا عند يردا كوساري دونا ورك وجودن بيا نجسو قرا يتوبيا دولة دكان كسو مالي دا يجود هم بقى منطقة جيسكا أفريقيا وتطبيع طبعا كبش نوفمبر لبدا كون يا أفر يا لباتنكا قد بدأت كون مغلي دون تانا وحا كمدا بروغ هيلو كميدا لطليا شارج الوزارة دل كاسي ثوبيا دكتر أبي أحمد ومركلة ورباهين تالها اللي عيا غاشانك ودروري أما غاشانك ودروري بيتانكا عيدا مدى ثوبيا يكوسو غن دل كاسو مالي يني سنقبيا هم بكبحي ننسيدو أقلان وحاو تلمامي إني عالم كراحا جون دونان جوغي تانكا عيدا مدى ثوبيا سيدي دقالة فربضن لوغو سين لها رنتا سو ميشا كساريسا dawladda daciifka ama tabarta daran ee uu hoggaaminayo xasan sheekh maxamuud ee ku foogan musuqa wax isdaba marinta iyo isku dirka beelaha in aadamoodo in aysan waxba ka saari doonin ciidamada dalkaasi Ethiopia waxa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa dad aad u fara badan oo u badan Ethiopian oo isugu jira qoomiyadaha oromada iyo waliba dabuubka ayaa laga soo tarxiilay deegaanada galmud kadib markii ay bilaabeen qubuuraha dadka deegaankaasi in ay faqdaan haddaba arrimaha la yaab leh oo ay sameeyeen dadkaasi ayaynu daawadayaal idin kula wadaagi doonaa barnaamijkeena iyo waliba maamulka galmudug oo waaradyo waaweyn ku soo tarxiyay soona gudbiya xadka ay la wadaagaan dhanka dawlad deegaanka Soomaalida agaloo daawadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doonaa dagaaladii u dhaxeeyay xoogaga faana iyo waliba dawladda Itoobiya meelaha ay ku dambeeyeen iyo waliba qoomiyada tirada yar ee Tigreega ee ku sugan deegaanka Tigreega xaaladda siyaasadeed u dhaxeeya iyaga iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ayaynu ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena aga mannaan doonin wararkii ugu dambeeyay dhanka Soomaaliland iyo guud ahaanba mantiqada geeska Afrika barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaan in ka inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay aan idaade dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba mantiqada geeska Afrika Dr. Shido aan asag wax ka weydiin doono xaaladii ugu dambeeyay ee geeska Afrika soo dhawo Bashido waa dhawaa saaxib Brock Hayle ninkaasi safiir hor u ahaan jiray kulay waxna waa urur ruqeyn oo hadda waxa weeye ee Soomaalidan waa dad inkaar ku dhacday way waliba Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan damjideeda meesha ku habsatay waa dad inkaar ku dhacdo Soomaali la dagtay way Soomaali way la dageen waa garti inta yare birbir ka ahayna cagtay mariyeen hay marka qof walba inuu sudoon hadlo inuu sidoo doono u hadlo oo qof kasto Ethiopian oo af gudoon sidoo doono u hadlo ku soo dhiirada hadda way u gaadhay waayo waxay arkaan raq meesha hoggaaminaysa gabi ahaan badalka Soomaaliya raq ba ilaan hoggaaminaysa Brock Hayle wuxuu sheegay in ciidamada Ethiopia ee ku sugan dalka Soomaaliya waxa amaanka Soomaaliya sugan inay ayaga yihiin caalamka meesha laga xiriiray cid la xiriiraysana inay ayagu yihiin dhaqaale farabadan ay ku qaadanayaan abadan koodna ayna ka baxaynin ba maxaa kaga baxay aad iyo aad baad u mahadsantahay Colonel Frogodow Brock Hayle ama ninka loo yaqaan Professor Brock Hayle horeyn waxaan jiray safiir ee dalkaasi Ethiopia muddo dheer soo waxaan jiray dhanka India haddana ahaa la taliyasha kuwa ugu tunka weyn Abiy Ahmed ama dhanka amniga ragga maartay inta badan ayagu soo diyaariya ama maartay xogta ee maartay xaaladda kulan meesha ay mariso isaraa dalka Ethiopia dadka ku kalsoonay ugu dhawaa ayaa warbaahinta markale wareysiisay ninka hore waxaad u weyd inuu u sheegay in uu yiri maamulka Somaliland maamulka Puntland Koonfur Galbeed intaaba anaga in hoos tagaan kuwa kale oo galmudug iyo Jubaland kamidina wadada ku soo jiraan hore yiri aad ogeyd hadal saameyn weyn ka dhalatay oo uu yiri war wax israaba male Soomaali way kala tagtay nin walbana cid uu doono raacaya qoladan muqdisho joogta qeylada naga dayaan hore u yiri hadalkaasi waa hadalka ogeeda warbaahinta caalamku ay aadka ay maartay ay u qaada dhigaysay hadda dawladda Soomaaliya warka waqtigaas way ka hadashay oo waxay ku tilmaameen dagaalka qayb ka mid ah ayuu waagaas ku tilmaamay hal nin oo waxa jira dawladda afayaan oo ahaa wasiir ah wasiirka ee wasaaradda arrimaha dibadda wax walba waa islaasaga inkastoo asna ka hadli doono hadaladiisa ay maartay aan macnaha badan aan ku fadhiin marka Brock Hayle maanta ayuu warbaahinta la hadlay dalkaasi Ethiopia gaar ahaan telefishinka qaranka dalka Ethiopia ayuu wareysi siiyay wuxuuna ka hadlay amniga dalka Ethiopia iyo maartay
labada kun labaatan iyo shanta ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxa laga yeelay maadaama warbaahinta Itoobiya ay weydiisay dalka Soomaaliya waxa ay dhan ciidamada Itoobiya way baxayaan maxay inay qorsheysan baaleen maadaama dawladda Itoobiya tii gaar ahaan tahay ragga ugu dhow ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya erayaas ku jawaabay wuxuu yiri horta gabi ahaan meesha wuxuu ka saaray wax baxitaana in ciidamada dalka Itoobiya ay ka soo baxayaan Soomaaliya wuxuu yiri Soomaaliya dalka inay li sheegayo dawladda magaca Soomaa magaca dawladnimada wax ku qaata ee Muqdisho xarunta ee Taybiir guud ahaan dalka Soomaaliya waxay maamushaa biir oo ama amarkeedu ka shaqeeya ama ay sheegan kartaa biir inay ka tariso magaalada Muqdisho biir wara wuxuu yiri ay ciidamo kale oo shisheeya amniga la sugayaan oo dhaqaale badan oo caalamku ay ku bixiyaan biir marka dalka Soomaaliya la dhahay biir markii aad fiirso magaalada Muqdisho xagga uga jirto wax kale ta wuxuu yiri wax Itoobiya amaanka sugta iyo wax Itoobiya ku lamaan bas hadalka hore hadal lamid ahoon magaalada Muqdisho xagga naga geeyay biir dalka Soomaaliya dalka Soomaaliya dhig jiray markii Muqdisho xagga looga jaro inta kale waa inaan ciidanka noo gacanta ku hayaan boqolkiiba ciidanka gacanta ku hayaan inta kale waa in lagu lamaan kooda oo de amniga taliisa wax naga weydiiya oo sida maamul goboladeedo kale ayuu ka wadaa marka wuxuu yiri annagu waxaan rabnaa biir in ciidanka Itoobiyaanka ee wiilasha gabdhaha ee dalkaasi ku dhimanaya inuu caalamku si toos noola macaamilo si ay dhaqaale noogu siiyaan sababtoo wuxuu yiri dhiig baan u huray waddan aad dhiig u hurtay muddo dheer aad ilaalinaysa haddana aad ammaankiisa ilaalinaysa boqolkiiba toddobaatan in lagu dhaho ka soo baxna wax suurtagal ah maabi nin walba aqal usaleema uu garanayaa bu laakiin xoogag wuxuu yiri Muqdisho jooga oo barabugaanisa ku tilmaamay ayaa miidiyaha ka hadla biiri annagu ma aaminsanin biiri inay xataa kuwa dowladnimada sheeganay uu afkooda ku hadlay ku hadlay afkooda ku hadlayaan marka wuxuu yiri ammaanka annagaa sugna annagaana sii sugi doona adduunkana dhaqaale waana dhaqaale ku bixiyaan biiri Itoobiya wuxuu yiri waa ciidanka geeska Afrika ugu waxtarka badan buu ku tilmaamay oo ugu tayada wanaagsan ayuu ku tilmaamay marka wuxuu yiri wax soo bixitaana ma jiree ammaankan sugayna waana sii sugi doona dhaqaalaha adduunka ku weydiisan doona Itoobiyana wuxuu yiri ayada Soomaaliya gacanta ku haysa birto tilmaamay ayada gacanta ku haysa birto qolada marka Muqdisho maxay kaga jawaabeen kolay waxa weeyaan iyagu waa uun iska raq meel fadhida dowladda uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula muuqdaan marka kuwa Xasan Sheekh Maxamuud weli mayna hadlin laakiin inuu hadli aan ogahay oo dee cid walba u jawaaba isagu afhayaan ah isagu wasaaradda arrimaha dibadda isagu afhayaan madaxweynaha oo asaga keliya mikrofoonka saaran baa jira hadaladiisina intay bateen in dadku hadda ayna aada u miisaanka aynu saarin baa jira waa ninka la dhaho Axmed Macalin Fiqi xataa xalay oo keliya laba jeer buu hadlay labada jeerba wuxuu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya ayuu ka hadlay marka dowladdu sideeda markay cilad soo wajahdo ama wax dalka madax banaanaysa khatar ku soo wajahdo ama wax amniga laga hadlayo waxaa la rabaa siisaba inuu afay dowladda intay soo naqaashto waxaan wax lagaga jawaabi lahaa soo diyaariso wax oo tacfatiran oo diyaarsan oo dadka adduunka ka gadmaya haddii luqadda ingiriiska lagu turjumayo luqadda soomaaliya luqadda carabi cid kasta wax lagu fahansiin karo wax lagu sheegayo barnaamij qurux badan oo lasoo dhiraandhiriyay inay wasaaradda arrimaha dibaddu aan dhaho afhayeenka dowladdu inuu hadlaal rabaa wasiirka faafinta inuu hadlaal rabaa marka waxaa la leeyahay dalka soomaaliya wasiir dhan baa hadlo wasiirka faafinta laakiin hadduu wasiirka arrimaha dibadda u warbaahinta isagu taagan ka hor hadduu kaba dhicin waxaas meel ka jirtana male ma ka jawaaban marka wasaaradda arrimaha dibadda hadday hadlayso waxaa la lahaa xoghayaha yaa lahaa inta badan hadla laakiin wasiirka dhannaa ee yaa fadhiisanaya markasta soo taagan wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya hadda midan Brock Hayle muna ka hadlin laakiin xalay buu eraya hadalla badan buu ka hadlo dalka gudihiisa waxa uu ka hadlay xisbiyada mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo hadalla xunxun ay isweydaarsadeen sidoo kale Soomaaliland buu ka hadlay oo wuxuu ka hadlay safiiradii booqday doorashada Soomaaliland qaybta ka galay durba khilaaf uu bilaabay dowladdii Cusbeyd Cabdinaciir ee aan sugeynay iyo durba weerar ku bilaabay wuxuu yiri kuwii ka qayb galay doorashada Soomaaliland meelihii la iskugu imanayay khudbadaha ka jeediyey ama madaxdii hore iyo madaxda hadda la doortayba la hadlayay erayaday ku hadlayeen wuxuu yiri eraya ma aha buu yiri ay Soomaali ku sii joogi karaan oo safiir ku sii ahaan karaan waana u yeedhnay iyagoo dhan Hargeysan oga yeedhnay Muqdisho imanaya waan la xisaabtamayna dalka amaan ka talxilayna ama raaligelin bay bixinayaan biri oo uu ka wado marka Soomaaliland la hadlayseen ama madaxda Soomaaliland sheekooyinkooda kula sheegaysanayseen mayna dhahayn anoo ah safiirka Soomaaliya waxaad haysay dowladda UK iyo Soomaaliland sida waxaad iska dhigaysaan safiirka Soomaaliland jooga yaad iska dhigaysaan waxaad u dhaweydeen bilaa dowladda Soomaaliya iyo Ingiriiska xiriirkeeda si wanaajinayna iyo maarta Ibrahim Jinno Asad Soomaaliland oo qolada tashaday dowladda doorashada dimuqraadiyadda qabsatay ma fahantay marka meesha kursiga amaal isku fadhiya dalka Soomaaliyana fiqi
أيوك عن تو جرام في قصة ذكر وحوج جوابي شيخ شريف شيخ أحمد يا عبد الرحمن شكور أو شرق قاطعي جوي هم بطلابه دي وحاسس شيخ محمد قاضي إيه وكوش هاي جودي دورشون كنا بارما فسعيان بارما أنت دعوة قفة وجبل أنا كم مغنتها بطل أنا كم مغنتها كونفور قلب القيب كم مغنتها بارما أنا قربا حسكي وذا كلا جرا يا أنا قف جرا سوق حسوا العقل وقبي بورسون العقل ونبي يا لي رأسعية جودي عبراء دورشون قال أسعي يجودي دورشون واحد كوش خير لسيستم كمام الله يد طور شو سو مالي أنا شيء زلو أهين وواحد سوي يمد أنجرين ويسو مالي أنا مغنتها خاتمة أنا مغنتها بطل أنا مغنتها جبل أنا مغنتها سياسيين معارك أنا مغين يو حاسب حيلة دورشون قف يدخل لقى هذا لو جودي سمست جودي سمست بعد ما نقول جوا سعيان شقدني بلا وزير تلك سيد دورش حلسن كده بقول قبل لا يدن صاد ياري قاب دورش الله يقول له على هذاك إذا هو معقول سن واسيد ما قصنا ليه صار دارن كرا صوت ياريا شريف شيخ أحمد عبد الرحمن شكور با ويكهلن يحس ما ويكهلن فما جوا هاللي حز على خير وها هاللي وحنا رجوا هاللي وين وضع قاعدة الجبل وراك سوسة وين قاعدة بوتلان وحنا قاعدة لو جو جماعي أنا جبس على مغلة فقه لو جو جماعي تاني فقه بير هذا رجع واحد شيء لو جو جماعي تلقى أنا كتلن ما تب تاسنا تب تابير رجع قال قيل يبيري لو جوتشن ما يو أنت بس كذا جواب أرتا وركو أسكت بيري هاي وركو أي بسكت بيري هاي وانقدر وركو عقود بيري هاي أرتا الدولة دران وحنا وقنا الدولة حقة وانقدر دولة حقة وهو جامعنا يو حقة هاي حسن الشيخ محمود بنرتا وقنا نو هاي حسن الشيخ محمود وحقة يا دولة حقة أرتا إيطاليا هنا يجوابت أما إسكي عليسو أبا أي غير كي لفعت لفع التنتو أرتا اللي جاب السوق مهاي وهابين كحالة وتغيوي وانقدر لقبه هي سوق مهاي لقبه السوق مهاي هاي حسن الشيخ محمود وحو برنامج كان كسوقات إسماعيل عمر قيلو كسوقات هاي هكسوقات إسماعيل عمر قيل الدولة ديار يو هيزدي أو بقلين ساعد جودي هي أت أت لما لعد قلبي قلبي يبرع أدوقة لعب كرت يو هيزدي يو هيزدي ما تدك خير بايو هل بالي خير ها هل مجال تدكون الخير واه أي إيه كيبا يري هكتجن مش هكتجن هكتجن الدور شقف في عاد انت هتسمى الملوقة تاو كم ملوقة سمايسو ظهر حفلة مقصش بس كغبصة إذا جيسو أي إسماعيل عبر قيل له تبرك نكو آخرية أي حسن الشيخ محمود مركة دور حاله منا معه وانقرت دور حاله منا معه وانقرت حسن الشيخ محمود وحسن هين إلى هيدن بنوغو قرب مهي كما تلمام عينه هاي حسن الشيخ محمود وحرق ميل فرده هاي ودولة حمام ميل فرده وانقرت وكالجية ومديده ميل فرده يوي هاي مقالة مقدشو سكت لي من هرته وانقرت مقالة مقدشو أيوس كتلين هاي إذا ما دي حوج ذلك الصوماليات أو هران كرجي أو ما دحده ذي بدلي بمركو أي جرع صدي نك محدود الأورنجر وجدك كور ذي بأمن كر أدواء ذي بدانا وين قلت أدواء يدي بدانا أيو ذي بدانا هاي نل يرى ذا بول كجامي وما دحوينا هذلك محن كده هاي رواندا أي حسن الشيخ محمود سيد اللي يقول حسن محمود حسن الشيخ محمود أي أيو حكوت المامي أفضل أيوه. أنت تكجر حيل قرن مذ بدو بلش هو حق ده قرن من سياسيين أي شيء جاء وأنا أذكر ريان أيون وحور وأذكر الصوغ فريو ريان بو وأنا صوبالي أقول مو كده واحد يعني حبيبي وحالي اللي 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 مدحوني ياشي وضمنا قرارات أفريقيا اللي أنتوا بدهم مسعوجيه مسعوجيه ضل نور ضل كيسوعي ووجيه ووجيه أي وحور منين كاسو وحور دبلوماسية iyo qorsho dawladeed iyo iyo dal burburaysi loo dhiso minnaka waxba kama garanayo xasan sheekh hay wuxuu u aan waan la yaabay bur Soomaalidu sida ay ay ugu sacabto haya maan la yaabay hay xasan sheekh maxamuud waa ninka nimanka Itoobiyaanka Brock Haile iyo Abiye iyo wax alaal intii Itoobiyaanka intii heer xumays ay Soomaali u soo tashanayso yule iyo aminka Jubaland maan weerari wuxuu weerari isagii baba raq ah oo meel fadhiye hay isagii baba raq ah waan gartay مد لبعض عالم كروحان وكلوي صامرين مدحوينا هذا الكومنت الماما كره روحان هذا مدحوينا لليه الصق وكلوي صامرين هي مركا تاريخ ديبو فيرسو دب انتي واحد عان أنا قصي دروي هل دري واحد بابا ويصامرين حسن الشيخ محمود أرت إنكم تلاش الأدب في عنده وانقدر حسن الشيخ محمودو
hatta iskada jubbaland iyo koonfur galbeed iyo hadii baa ku sameeyo ogol yahay iyo puntland iyo khayaxaatuma iyo somaliland ummadaas oo iska badaaba in aad intaad xukunto oo doorasho qof iyo cod intaad sameysato madaxweyne lagu aqoonsado iska daaye beelaha aad ka soo jeedo yaa hatta ku yaa hatta xukunku xukumeen ku aqoonsanin shariif sheekh axmed iyo umar finish iyo hadda ciidanka ugu faraha badnaa badbaado qaran urursanahay waan gartay kuwaas horta qorto ku galay inta wax kale la gaaray hatta madaxweynaha wey ma noqonaysaa runtii markii lagu sheego hatta madaxweynaha ee konfureed wallahi baad noqonayn hay rag meel fadhiya tahay xamdu cabdi barana hadii waxa la yiri nima taqaanay yaa tahay lama yiri hadii horaad u taqaanay inuu wax walba ood walaaqato u sayac ka dhahin hadii weyba ku gaadho oo awl horaad u taqaanay ba erad horaad u keystay meesha awl horaad meesha u keystay ba qorshahaas wana ku dhimaa raxas wax soconay ma ha ku dhis asan ka sii hooseeyay dhaqaaq aqli ah wuu ka sii wakas waxay ka sii liitay qolada maamulka ee Jubaland 25 bisha shay laatan gabish doorashadu dhacaysa iyo doorashadu dhacaysa ha dhacday Jubaland way saxan yihiin oo waa maamul saxan aan waligeyba maan ma dhihin waa maamul saxan ma dhihin wax badan ba ka khaldan oo Jubaland laftigooda waa dawlad waa nidaam yar oo maamul goboleed oo aad u khaldan wey oo Axmed Madobe ba maartay yaa meesha kharibay oo meesha iska haysta iska kharibay ba maya haba haysta haddana cadaalad dadku uma sameeynaayo waa nin asalaftiis aad u khariibay laakiin Xasan Sheekh buu dhacma marka anigu waxaan leeyahay cid walba oo maanta Axmed Madobe mucaarad ku ah cid walba oo maanta Axmed Madobe mucaarad ku ah mucaaradnimada Axmed Madobe iyo sidaan uga fikir duwanahay maanta gadaal ha loo dhigan lahayn xasan ma ilaa dagaal kula jiraa maanta gadaal ha loo dhigo war masiibada raqda ee dalka Soomaaliya godka ku riday ee Xasan Sheekh la leeyahay ee musuqo meel fadhiya weeyaan u fiirso dawladdu aqoon bay u baahan tahay aqal bay u baahan tahay diblomaasiyad bay u baahan tahay qorshe u baahan tahay wasiir fiqi oo garanayna tayadiisa yaa durba Soomaaliland wuxuu leeyahay maciis hadda waa intuu wada hadalladii iyo qorshihii iyo wixii la soo dhaweyn lahaa ayad aragtay ayuu dagaal iyo qorshe maartay xuma meesha ku bilaabaya marka waxaan leeyahay dadka reer Jubaland iyo dadka mucaaradka ku Axmed Madobe u kaadiya masiibo ka weyn ba xamar ka soo yaa ka soo socota masiibada inta meesha la dhaafinayo raqda meesha fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud inta meesha la dhaafinayo Axmed Madobe iyo nidaamkiisa iyo dagaalka farax laga qaado loo soo laabanayo waan u soo laabanaynaa farax laga qaado masiibada maanta xamar ka soo socota Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay ummada Soomaaliyeed hala dhaafiyo ummada Soomaaliyeed hala dhaafiyo Itoobiya kama aynaan bixin oo de Xasan Sheekh Maxamuud ba ya hadiyan ula galay laakiin qodob kalena oo warkeena ku dareyna waan ku dareyna Itoobiyaanku siyaabada dad Bombay Soomaaliya rabaan inay ku qasbadaan iyo rabaan inay ku qasadaan ciidan ahaan inay ku qasbadaan ba inay ku qasadaan bay rabaan shacab ahaan inay ku nooladan ku qas ay ku qasadaan bay rabaan ormaad u far badan iyo dhabuub labada qoomiyadood ba u badan si la xaqiijiyo dadka deegaanka mana la hadlay xaqiijiyo dadka la ii xaqiijiyo labada deegaan way hay galmudug bay aad u galeen waxay bilaabeen inay fujistaan qoboraha faqdaan waxay bilaabeen inay fujistaan wax inay qaataan wax alaala wixii bir iyo qabqolaxay meel ku arkaan inay qaataan bay dabceen waayadanba way wateen oo waxaad warshadaha Itoobiya lacag laga helo oo intaad geyn laba baabuur oo waxaad geynaysaa ee qabqalax oo bir aad geynaysaa labada baabuur markaad gasho warshadaha Itoobiya ayaa kaa ruganaya waa lagu miisaami baabuurka ilaaba lagu miisaami kadibna dee lacag baad ku helaysaa dhowr milyan baad yaad ku helaysaa biraha maxay aan marka biruhooda wax halaal wixii birah wax halaal wixii birah bira banaan lagama helo miya dee awal hore la xaalufiyey toddobadii sane ugu dambeysay baa yaa la gurahay meel dhaweyn waagii la gurahay waan gartay kareyaashii 77 iyo waxaas waa hore la xaalufiyey wax halaal wixii birah wixii ma yaalaan wixii qori wixii qajafa iyo Itoobiya wax halaal wixii meesha yaala way wada guratay Soomaali haddana u dhaadhacday Soomaali bay ku bilaa Soomaali markay xaalufiyeen yay waad aragtay meedka waxaa la sameeyaa hadii bay ku sameeyo gol yahay birtan la yiraahdo foosto gobolada foosto gobolada yaan in foostadan dheer yaa intii la kala jeexo yaa meedka waxaan ku dhahayay sidaa loo saara gobolada qaar si ay ciid uga celiso birta foostada intii la kala jeexo oo foostada birteeda la fidiyo saa loo soo yaqaluuciyo ayaa meedka markii gudka la geliyo ayaa dusha laga saaraa waan gartay kadibna ciidda lagu rogaa si ay ciidda uga celiso foostadu qabuuru intee faqdeen
يبفوستوين كدوش على قصر يلا بحمة كوي قبورها كجرا لبحمة كوي قبورها كجرا بي عودة كلا بحمة حلا لوحي كجرا لبحمة غارنا مغلمين هاي آه. إتوبيان قرط وادنا عاس وادك أدونك وقول نقر حنوي هاي إتوبيانك هاي وادك أدونك وقول نقر حنوي وين قرط رجل مدوك سفي عم بيسميان هرتا رجل مدوكته وحي كذا في عيني قلنا سومالاندركو سومالاندركو قرر ما ينيو مال بيكنا سخيني هاي لما حلانا لما حلانا وحو وحو ديك قرط وحو بكو سمي قبله ما جرس كف صدي حتى كف أي بس حتى ويكبرين هو كبر جدا ودني نكى سرقال نكى سرقال كه بورس كه اللي هي توش يا جاي لسوق ماش أي واحد هيستعمل بكل حتى بكذا رنده هرجيسة كذا رنده هرجيسة كذا رن كله كحبة بس خير يوريانة قلاد أي واحد بقى عنك شيء وقلاد ما طيبة من ولا بخير هرجيسو ده نول ما إني له إيرند هو له يسوي بحجي حتى وحوي والله كلام يرمى وح كبدل مويانة dad nool ba ma aha ayuu reer gisud waan garad qabuurahoodi iyo waxoodi meel walba waxa way weelo wareegay hay laakiin reegal mudug talaabadan ay qaadeen gaar ahaan cawdaq aadan ugu boogadinayna waan garad intay qabteen waxa laal wixii ma garanaysa Ethiopian ay qurunahay oromadaha meesha qeydadka qabay ayay oo looriya la saari ba dib dowlad deegaanka Soomaaliya loogu soo celiyo loona dhaaf ha wala qabtay oo hatta سؤالك هذا الصوت ها ولا صوت الحيله وردك وردك اسك قرن كاي نوع عاسو كلا سومالدو marka wadad waxa weeyaan kaar ku dhacdo zamanutii bay ku jiraan zamanutii hadu su ilaahay intu ka saarin uusan wee qof qorsheeyo oo dowladnimada Soomaaliya maxaan ku dhaa soo celiya hadaan loo helin Soomaali horta sanay ku qabsanaaya waan gart sida shacabke faraha badan ay kulba ku galaayaan ayay ku qabsanaayaan hada boosaasi iyo labada gobolba way haystaan barina way haystaan oo Puntland baa haystaan Soomaaliland haba sheegan waa horey la wareegeen ba waan gar gudii doorasho hadda nin baa ku jira la hadda yaa gudii doorashada he nin orama ku jira leeyahay awu ku jira ba uu ba ku jira hadda dambay ku jirayaan hay marka hore dad waa dadku waa dad he hay waa dad noo caas u dhamaatay waan gar Soomaaliyan hadda nin raqa oo iska masiiba yaa haysta yaa haysta waan gar oo inuu un shilin ayriye mooyaan hay Sharif Sheikh Ahmed Murku shala hadal dahli wuxuu yiri hadal runo ku hadlo wuxuu yiri waxaan ka yaabi anuu Sharifkan yaan anigu la mabda ah wuxuu Sharifka waxaan ka yaabi buur in wax dawladnimo la yiraahdaba dawladnimo wax la yiraahdaba inaan meesha loogu imaanin baa ma ka yaabi buur hay waxa la yiraahdaa nimankii tataarka la oran jiray yaa markii ay waxaan ku dhaa Aasiyadaas ay ka soo duureen fog nimanka waxa la yiraahdaa asalkoodu waa Chinese baa la yiraahdaa waa Chinese ka qurunti hore ma garanaysa Chinese kan dadka ka farcameen way ya halka duulimaadka ka qaadeen si u socdeen yey waxay ku tageen maxaan ku dhahay wadankan Iraq la yiraahdo qaybtiisa galbeedka bay gaareen muslimiinta halka joogtay waxa la yiraahdaa nimankaasi wax qoyan iyo wax qalaalan midna kama yiri tagin wax alaal waxay ka tageen ma jirto Hassan Sheikh Mahamud waxa weeyaan dawladnimada dalka Soomaaliya uu beecinaya wax qoyan iyo wax qallalan minna kama tagayo ha Sharif walaal ma qalayay waxyaabo waxa jiray ila afti duweyn aan la gadi karin saaxir yaa ciidamada falaad ha wuxuu yiraahdaa Hassan Sheikh iskada waxyaabihi kale ama dhul ay dawladdu leedahay oo mooyeen xariiq ciidanka sharci ee dastuurka uu qoray afti umba lagu gadi karaa yuba gatay wirad xariiq ciidana la gadaal arkay ee horta waxa la yiri nin baa heer amaan u soo jeedaa leey nin ayaa heer amaan u soo jeeda ninna heer buu ayuu xumaan u soo jeeda otan kaga shakiyee adigu qabiilkii ummadaad ka dhalatay markaad safarteed meel kale ama ummad kale aad u tagto safiir baa u tahay safiir baad ka tahay warranka yuu yahay baa la dhow gobol reebel buu ka yimid waa reebel dhaqankaaga iyo wixigaada iyo goobta dadkiina lagu qiimeeyay ha hadda dadku markii siyaasiyiintu hadlayaan waradeer konfuro edel konfuro waa un diirata un wax dawladnimo ah dadkaas yaa haleeyay oo saa ka haleeyay xasan cali khayro hadda dawlad yaqaan buu ku jiraa oo nin fiican xasan sheekh waa lagu laakiin yaa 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 haleeyay xasan sheekh waa haleeyay waa garti xasan sheekh oo raqa dhanka kalena inuu wax iska celiyo ama nidaam dhiso ama dawladnimo dhiso ama ummad Soomaaliyeed walaalayo waa habeenka xalawta hay dhanka kalena waa ninka dharatay waa ayax diirata awey maxaad ku soo gabagabaynaysaa barnaamijka horta waa dhab Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado ma aha barnaamij ummada Soomaaliya soo keenaya ma aha barnaamij ummada Soomaaliya anfacaya ma aha barnaamij xasilooni iyo wadajir iyo dowladnimo ka talinaya ma hadda iyadoo Itoobiya ay sheegayso dhulka inay ka baxeen dagaal ay soo diyaarisay
ولا شرع عندما سو بنديز هرلو حسوا يزاتو برتي يجوب بلا نحن يويني ورمو له جوب بلا نلاقات درار دل كاني ما ولا هيستا نمر أيو دمن تاي بل كير أي على دل كي كم بحنا دجال بنك حقنا ما يجوا جوب بلا نتوس السبت ولا ورحمة ودورشنا قبصة دل كنا واحد بعد عكره وانت صلا يصور الله يصور ربنا ده هدي اللي توب بدي حبل ورد مغدي سؤال توب يا مغدي شيء آدي هدي حبل كل صوت عضو كل ما سقنا أنا يسوق قبل كجدو يكون فرق بيتونا كل ما سقنا نس توس وحيو آدي مغدي شيء بيكسر ده حبل كل صوت عضو حتى خرب وش شيء بدي برهان جولة بس شيء وين هدي حبل حق عصنا كل صوت عضو تلعبه وحن قاعد النبي عن مو قاد ما لك دون أيوري مركي حسن أنا وحن ليه لا أنت أذحين يوين تجوب اللان ونيو من نمد تا وروار ميس وراه كار حسنو سياسيين تري كفر كفرت يا وحيلين حسن شرعي دلك واو كتون تي دولة نمنا لما أركي دون وبابي نقول كي دولة أنا كمبريو كجت هو سي حد كمبريو إن دلك رايد كجس جدا من أي كلي سكول جوجين كمبريو العك قات ويروك قات أما ديبو قال أما ديس بيري العك تجاوش كجس كمبريو سي ويوكي لسك قدر بين مكت لو كان يهندد دويرة تا شعب كوي يا كحرش حرش شعب كريدك يعني وراء جوري الوسط أحمل كم ولا ما كم وهل مليون فلايان جوري الباص كله ده ضد كي جوري لقى ولا جه هدو ضد كذا ضد كذا جوري ولا كذا ألما كي ضد بعد كملوا كذا كذا وحاي مرة يسا ولا صدق قف أفر شو قف يسي مرة صدق يبكي جوري صدق قف يسوق لو كلا سوق لو ورين كور وعند بعده يا مرة تاي أت وادك وصمالي كوب ستي أو مصيبة أو ملور عن ضد كان يسكور بدول الحمد وح كينا يوعوها شرع والله حماية وها شرع يهدين الحماية أما جميعهم بلا قال لي حدو وضد الصح يهدين لا قال لي حدو تي ضد خسر وربط كم وسبط خمسنا يا هدو دولة ممحيدة وح نضرب قوان دبن ضد بعنا إسكال الرجلة وضد كده كدورنا ضد كتاجر لها حيل الحسن كيقول جمال مكت كمل يهدين كمل يروى وادو جدا لكن لول دولة يسشر درات بقى تانا تي كمل يلا محيو كمل يوسيق جدا شعب كنا ويسيق جدا مركه هوش إنيو فرقه ذو آد بوضعته حسن وحان ليه لأمد الصوماليات هاو ذاك عضو أذياد بو ماسيه دابو ديال برنامج كيني فاقده دي مهيين وكو قناة دينا انتين ودود بوكل مدورنا ومدكن ملل مدوحان كتغينا سيدا يونا بدقل